صدوقة دقمدة بلدوينة قدر حسن أفرح ورباهين تكلها اللي مقلدة بلدوينة أيا وحو كهالي مصماسو قدح جرى مسؤولين تمامل كدح دودا وحانا أوو شيغي إن راشير لوغو تلقلي دادك كونو المقلدة بلدوينة أي وبحيان سيقالدان هذا مالمين لسوار دافي سيارة كالدوان أي راشين لكينو معاونا أي نو كينين ولالهين عبو شيغا سعودي ودنك سعودي عنا ويلو عمال وهاينو bixinayeen maamulka gobolka ee kan degmada Baladweyne ee mas'uuliyadeedana ay lahayeen labada xafiis kan degmada ee kan gobolka ee raashinkii magaalada keenay siyaabo kala duwan loo isticmaalo waxaana soo gaartay in xalay marka abaarihii labada saac in raashinkii loo keenay dadweynaha xilligii la bixin jiray xilli aan ahayn in baqaaradii lagu dejinayo saakinay aan ku howlgalay in labadii baqaar ee lagu sheegay in raashinkii danta guud ama maxaa ku sheegay dadweynaha ay lahaayeen shacabka loo keenay inaan laamanka amniga waliba taliska booliska magaalada Baladweyne aan dhahno raashinkaas mas-uuliyadiisa la wareega ilaa laga ogaanayo cidii meesha soo dhigatay ujeedkii u soo dhigteen sidaan ka warqabno raashinka maamulka degmooyinka gobolka ayaa gacan ku hayntiisii maamulkiisii hayay waxaana la bixin jiray subaxda horeeto shalay caafad dowladaag raashinkii lagu bixinayay naftigeeda waxaana loo sheegay in noogaa boob uu ka jiro waxa uu sheegay in la aqbali doonin cid kasta oo musuqmaasuq ku kacda gudaha magaalada Baladweyne maadaama mas-uuliyadda haddaan sheegayna ka xafiisaan cidda la rabay in raashinka shacabka leedahay gaarsiisan xafiiska handuqa magaalada oo haysan dhahayn laakiin roolkii annaga waajibaadkina saaran waa inaan shacabka u adeegno wixii loogu dhiibay inaan gaarsiino maadaama gacan kaleeta wixii shacabkii loo keenay ay gaarsiinaysay roolkeenna wuxuu noqday inaan ayagaas aan ku kontrolno inay dadkii sidii loogu talagalay cid kasta shaqada waxa qabato laakiin inaan ayagaas naftigoodii xoolihii ummaddii balma gaarsiin mase ma gaarsiin wixii kale to ribood aan hayno duuliin waxaan laga gaarsiin doonaa madaxda naga sarreyso hadday ku tagrifo la awoodid ahayd balse shacabku waxaan u sheegaynaa raashinkii xalay la sheegay inay baqaarada ku degeen laba baqaar oo kamid a in taliska booliiska aan kusoo wareejiyey labadii baqaar ay shacabka sheegeen hantidii guud in macnaha lagu dejiyey marka taliskana gacan ku hayntiisii mas-uuliyaddiisi talis saldhigga degmada Baladweyne asigaan ku wareejin asigaan lagula xisaabtami doonaa ilaa lagu ogaanayo ujeedka xalay laba saac raashinkaas baqaarada ay ugu degeen iyo ciddii markaasi ku dejisay laan ku ogaanayno laakiin raashinku wax meesha ku degay sidaan ka warqabnaba waxawaaye waa raashinkii loo keenay ama macaawinada gargaarka ma ahayn raashin dad bareefad ay leeyihiin ma ahayn bashiir cabdulla cusmaan telefishinka caalamiga ah ee ariel t v baladweyne